dagaalkii gobolka ama xaarada waa uu isbeddelay tigree waxaa la leeyahay waxay la safatay faano ama xaarana markan xaalkeedu waa adag yahay wararkiiu ugu dambeeyey abi ayaa meel cililaa soo istaagay dagaal culus ayaa laga maqlayaa gondor dareenka madaafiicda jabhadda hubaysan ee faano waxa la leyahay gondor qaybo ka mid aya ila wareegtay baardaa ay u wajaantada wararkaaswakjiraaalada guud ee gobolka ama xaarada wqooyiga etobia marka colaad ay fulandibaa holaya si gaaraaasabaya alaqeyn gaarag amyn ooa o anu eegi doowararai alada ukren kama marno warkeenaawwaegi do uren waalasoo warina in duqeymaco culsasocdaan bariga wadankaasi iyo qeybo kami koourta ayaholcaysa iya ruuhagoanaagaga ilaai doonin waakafuliqbo km

eedeynta loo jeediyay ratareya ilaa iyo hadda iyadu wax waraka maaysan soo saarin waxaana socda dagaalla iyagu laftirkooda etoobiya ay kula jiraan laakiin marka loo eego gobolka maxaarada waasocda waajabhada hubaysane ano ciidamadi loagmaakdadiidajabado hubaysanoomagacyo cusub basaday dhammaato garabsanawala dagaalamaacdamada milatarig etia io uwa daacad maamulka maxarada madawene yelka waakusuga badaa waaan wajaa caqabad balaaran baaq la yaable iyo cawaad ayahabn oreo jawig waqooyiga itoobia iyo deegaano badan oo katirsan itoobia oo ay dhibaato ka dhaxlayaan gobolka mxaada ayaangu daran goobtaaabanagaaladaksodawadana tbiwqooyigi aladrbalse markan hadii aynu aegno colaada yukrein dagaala ayaa socda xaalkumasahlan ruushkuna waa markal qaada weeraro culus oorka waxaana uu ku qaaday caasimada ukrein bishan balse dhammaan diyuuradahaduuliyaa lahayn ee soo galaya ayaa wax la sheegi la soo dhiday wararkii ugu horreeyeyna waxaa uu ka dhacay qaybo ka mid ah waddankan gaaraar magaaladiisa caasimadda ee kiyev weerarka la sheegay in lagu qaaday kiyev subaxnimadii hore ee saakay ayaa yimid maalin kadib markii ruushka uu ka digay tallaabooyin adagoo argoosi ah kadib weerar diyaaradahaan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen caasimadda moscow oo shan boqol oo kilomitr oo udhigantay saddex boqol oo meel u jirta ukreen ruushka waxa uu kiyev ka weeraray ama ku weeraray diyaaradahaan duuliya lahayn oo shaahid loo yaqaano o iraan ay samaysay iyada oo laga duulayo xogta horudhaca ah waa laga helayo dhammaan diyaaradahaan duuliyaha lahayn waxaana soo riday cidaamka difaaca hawada ee ukrein syria babko oo ah madaxa maamulka milatariga kiyev ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta dhagaysto digniinta hawada waxay socotay saddex saacadood dhammaan bartilmaameedyadiy hawada waa la arkay oo waa la burburiyey markii loo soo dhowaaday ama ay usoo dhawaadeen kv oo ay soo dhici rabeen ayuu markale yidhi sida laga soo xigto xogta xilligan ma jiraan dhibanayaal ama burbur ka dhacay caasimada ama xitaa gentaal kusoo dhacay dhammaan waynu qabannay diyaaradihiina waanu burburinay ayuu markale ku celiye maamulka milatariga ee gobolka kiyev ayaa goor sii horreysay soo saaray digniin ku aadan weeraro ay geysteen diyaaradaha nduulyaha lahayn ee dronska waxayna waa uga digeen dadka deegaanka inu ekaadaan ama ay sii joogaan guryahooda ciidamada cirka ayaa sidoo kale soo saaray dignin ku aadan daqeymaha diyaaradaha nduulyaha lahayn ee dronska aygstn amaay ka geystaan koonfurta dasa iyo mykhelof kuwaasi oo ay la wadaageen ciidamada qaybo badan oo ka mid a badda madoobe iyo xeebaha yukrein waana arrin adag in laga hadlo gobollada ayaa hooy u ahkaabayaasha dekadaha ee moscow ay si joogto ah ugu garaacday weerarada diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo gantaalada tan iyo markii ay ka baxeen heshiis fududeynaya shaxnadaha badqabka yukrein usbuucii hore dhanka kale milatariga ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen inay argoosi <muchos> ku sameeyaan furumaha hore ee dagaalka waa kuwa ukrainia waxaana ay bilaabeen inay sii laba jibaaraan waxaa sidoo kale la soo warinayaa in kulan gaar ay yeesheen hogaamiyyaasha wadamada ruushka i belaruusya saxiibada ah waxaana la sheegay in weeraray iskoorimaad ah ee ukrainia la fashiliyey madaxwynaha ruushka faladimir putin ayaa sheegay in weeraradii dabajoog ahaa ukraine ay ku doonaysay inay dib ugu soo celiso dhulkii uu dalkiisu qabsaday ayay ku guuldaraysatay isagoo martigeliyey saaxiibkiisii ugu dhowaa hogaamiyayaasha dunida waana hogaamiyaha belarus alescandaro loucashento waxay ka wada hadleen oo ay kulan ku yeesheen magaalada santenburg putin iyo sidoo kale locashento kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeya oo ay yeeshaan labada hogaamiye tanii markii mins ayy gacan ka geysatay soo afjaridda kacdoon calooshadu shaqaystayaasha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda wegner ee ruushka a weerar ku qaadeen meeludhow moscow belaruus hadda waxaay martigelineysaa dagaalyahanada wignar dhulkeeda ayna geystay kadib markii lugashendho uu dhexdhexaadiye heshiisna ku qanciyay hogaamiyaha wignar ninkii liada afghania roshin in uu soo afjaray waa socodkii iyo kacdoonkii ka dhanaa moscow ee uu naftiisa u masaafuriyay belaruus ma jira wax weerar celin ah oo ay qaadeen kooxaha wakaalada wararka ee ruushka ayaa soo xigatay lokoshendo putin ayaa waa hadalkan harkiyey way jirtaa laakiin way guuldaraysatay yuu yihi markale ukrein ayaa bilowday duulaanka rogaalcelinta ah ee muddada dheer la sugayay bishii hore balse ilaahi hadda waxa ay guula yaryar ka gaadhay ciidamada ruushka ee sida fiican u dhisan kuwaasi oo maamula in ka badan lix meelood meel dhulkii kadib ku dhowaad toddoba iyo toban bilood ae dagaaladu ka socdaan kanaalka telegramka ee lala xihiirinayo lukashendo ayaa soo xigtay isaga oo si kaftana u sheegaya in dagaalyahanada kooxda wegnar ee ruushka ay hadda tababarayaan ciidamada belaruus ayna aad u danaynayaan in ay ka gudbaan xuduudda xubinta ka anaata ee buland oo ay daga la dagaalamaan laakiin taasi ayaa meesha ka saaraysa awoodqaybsiga iyo sidoo kale awoodda ay leedahay belaruus ma jirin calaamad muujinaysa in luukashende uu si dhab ah umaawelinayo fikradaas ama uu ugu falaadayo wadamada reer galbeedka waxay codsanayaan inay tagaan galbeedka weydiiyaan fasax si aanu safar ugu aadno waarsow riskof ayaa sidaas yiuashende ayaana sidaa sheegay isagoo tix raacaya dagaalnaa wikl butinodhalcadaynaya laakiin dabcan waxaanu ku hayaa bartamaha belaruuse waa sida aanu heshii ayuu markaleyi waxaan xakamaynayaa waxaana dhacaya wegnar ayuu yidhi isagoo uga mahadcelinayo buutin inuu wacad ku maray inuu difaaci doono belaruus haddii wah lasoo weeraro fahlooyinka ayaa yimid laba maalmood oo kadib markii buutin uu sheegay in galbeedka boland ay ahayd in hadiyad ka timi stalin dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka markii xulafada guulaystayaasha ah ay go-aansadeen jagooyinka yurub iyo dagaalka kadib waarso waxa ay u yeertay safiirkeedii ruushka halkaas waxaana hadalkaasi tilmaamay in durbaba hadiyad lasiiyo hinacyada khamiistii wasaarada difaaca belaruuse ayaa sheegtay in dagaalyahanada wegnar ay bilaabeen in ay tababaraan ciidamada gaarka ee belaruusyaanka ah oo kusugan meel u jirta milatariga oo dhowr meel u jirta isla markaana ay ku sugan yihiin sohdinta buland ula wadaaga wadankan sidaase si awgeed buland waaaudhaqqsama ay u dhaqaaqaysaa in ciidamo dheeraada keento xuduudda kuwaasi oo ku wajahan xadkay la wadaagta belaruuse isagoo ka jawaabaya buutin waxauga diga boland jimcihii in gardaro kasta oo ka dhana belaruuse loo qaadan doono weerarka dhana ruushka waxa uuna sheegay in moskow ay isticmaali doonto wax walba oo ay tahay in ay ka falcijiso cadaawad kasta oo ku wajahan mengs taas oo ka dhigaysa in xitaa ruushku adeegsan karo gantaallo waaweyn iyo sidoo kale barnaamijkii sababka nukleerka taas oo dunidu mar kale cabsi weyn ay ka muujinayso go-aankiisa iyo hanjabaaddiisa gudahaan saxbiyaal halkaas ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamij ulaadkeenna qaybtiisa afraad taniyo qaybta kale saxbiyaal intaynu ku kulmi doonno wabahda barnaamijkooda leh nabadgelyo